بسم الله الرحمن الرحيم كسر هذا مركلة إيو قريب كله وانكو اللي دونه سفر كي جلدة لفلة دكان كسومالي ذا يدمويك أيه نيجي دونا جلدة مركلة تكتشي تكتاي تكتشي وكسورنا وحابي أكوارك تكتشي مركلة تكتاي مش وجوه الرئيسية أو سفر تاي صعد كوجادو هاي دمدة تولي جلدة قبل كفافن وربحنا صعدوا بتينا مس عادية أنا بدي مركلة لوجي هاي وحاجرت تولي جلدة مركلة زي صعد دكان كورمي يصير أحمر إسا كده بعد أنا مالك لو ديخ سوالي ده كتر زن يتسيت تجيسا بل واحد كور أنت أنت عايز تسد عي تاي وضد كين أذو في السومارك تاي بل ديجان كورمض ماشي وسوق جاري ماشي ومارك تي تشوجو يخطرت أي تشوجو وشرتو يسد أكله دقمة تولي جولد مركع تكتاي لنا عديباتوين كأخر مركع وين مارنا وسوي تبيسي لنا عديباتوين كوحنونا ماشي عين على هذا بل كتيران مركع غير ورمض أي طبعاً كل بعثة سو حط تولي جولي دي أنت وسافرت. أنا بقى ما عشان تاعي هرت تولي جولي دفوق بأنت هذا العادي. ده بورت رشيك شيك مركز تاعك أنت. قريقة أنا عكتر وصيح ده هادو أنتوا يريد كسب وصبح يبنان كسو يستعجو. وتشيك قلبيت كذا ساعة وفيري كارا مرنين عين ساعة وفيري. شين كذا تولا كتر سنديجان كأرمية وأركب دانتود. وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا لكن لك أنا أقول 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 لك أنا dul kaasna dul maalin walba la boobayo weeyaan ma aha dul ay horama iyadu ay hore u deganeed oo ay u lahayd ma aha ilaa yoomna hada maanta aan joogno dul cusub oo hor leh ee GPRS ka oromiye geliyaan oromada intay soo fagaagaan oo gudaha deegaanka Soomaalida soo galaan ee calaamadeystaan oo yiraahdaan ilaa halka degmada Heblay ka tirsan yihiin deegaanka oromada inaga ka dhankeena Soomaali ahaan تولي قولد وانو تاكي دونا ايو حكا تاكيني مجيرو مزول صوماليات او اي انا بحيطة عادس لهم ياي ديرين ايسا عرينتان انو كفكري انو حكا قبتي انو كهادلا اسكتا هذا الكيد حطو كهادلا ندي حلكي سوكواي او وحكرو الاشان ايا مرك ما با ديرين ايسين قولك المقاطون ما با ديرين ايسو حدي ايو بلايان اعضاء وضادك على قو قورعو ايو حايد ليه دولة دي لحان كلاها اللي نايو labadii deegan meelahoodii baa dadkii shacabka ay dagaalamay meelahoodii baa lagu kala celcelinayaa een maxaan ku jiraa kana la sameynaya iyo nabadgelyo wada hadalada adi sabab loo aadaya laakiin ma jirto qof deegaanka Soomaalida masuulka ah oo ay ka go'an tahay in uu dadkaasi iyo dhulkaasi u hadlo oo uu difaaco ma jirto been afka waa laga sheegaa laakiin ficiliyan qof ka hadli kara ma jirto markii inuu aadna tuli guuleed waxa si dhaafi kuwan aan jingadooda ku tilmaamay ee jigjiga duuleedkeeda oromada ay qaadatay iyo deegaano fara badan oo kala qaaday yaa si dhaafi hal wado oo dhuban oo xaggan hadaa uga degtana lagu dhigo oromada ku dili xaggan hadaa uga degtana lagu dhigo oromada ku dili yaa la si qaaday tuli guuleed markii loo sii socdo marka wadada sadad ka bay dhaba waa oromada galaysa oromada u tagtay manchada di wadatay iyo qorigeed oo kurka ka gooyin wadadaas dhuban baa la mari tuli guuleed baa la tagay tuli guuleed oromadii ka shisheysa iyo dhowr deegan oo kale oo dad deegaankaasi degan oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu isku dayin la qaatay laakiin la qaadan waayay la kari waayay waa dad Soomaalinimadu ka dhabtay waa dad aan cabsanin waa dad ku dhiiran kalmaday ku dhahayaan wareysigan ka soo duubay waad aragtay qaar kood oo meesha maraya ila socday dhowr iyo toban xabadood oo oromo ku dhufatay baa ku yaalay wariina sidoodii bay ugu taagan yihiin qof u heeliya iyo qof u taga iyo ciidan la degan midna ma jiro iyaga bisa isku filan oromadaana intay ilaahooda isku ku tashadeen waana niman wadaada iska dhiciya dhulkaas marka qiimihiisa marka dawladdu ma difaaca wax dawladdu difaaca wax xitaa ciidan deegaanka Soomaalidu leeyahay tuli guuleed ma joogo maleeshiya dadka shacabku ay leeyihiin yaa joogo oo jufada meesha degan ah yaa joogo iyagu istifaaca ciidan deegaanka Soomaalidu ay leeyihiin oo liyu booliis ma degan mana garanaya sababta shuruudaha dhaxaatiir ayaan la geyn haday joogi lahaayeen waxaanu bay qaban lahaayeen marka
tuli guuleed oo aynu warbixintan ka soo duubnayna ka aragtay horta waa magaalo qani ku abeeraha iyo qamandiga iyadoo sidaas oo qani qeyr ku jirta waxay kaabtaa oo ay ku filan tahay burka jigjiga iyo maxaa ku raahaa hareeraha laga sameeysto warshadaha ka sameeyay iyada laga qaataa ilaa iyo dir dhabab oo meesha abi isku soo sawir oo meesha kolba abi tago waxay yiraahdaan ma taqaan heertuli guuleed sahan buu ahaa وما أخذت عتيقة سنة إنه يا رجل زال يذوب يو أصاب وقام يشوف هربك وده أركية وحيقول عتيقة سيهين إنه سهية وحيقول ليه ما تغنى وحيقول ليه ما تغنى قال كيف أصاص عضو تبتاس استعمالا قال كيف أصاص عضو شيء بعرس كده وملهن قل قلنا يا واسهم مركب واتس سلاس مركب شيء بعرس كده تلو قل كده روا ده قرشان أرامضو أي كلا هذا هي تولي جولد يدور كاسي قلبات كتجيء كويلا وقوي قلبات كتجيء كويلا ما أها تولي جولد بس وقرش إلا إيو سيلة عسكو حرة وقرش الله ربا إن سومالي لان أي فير ديان كأرامضو مركز إنت نرون قاعدة سومالي لان بحدود لا يالا نيسا مركز سومالي لان حدود لا يالا تانا مليون إسبوع لغو فصحي سيلة يا كعلين عدنا كم علين إسم هذا يلا رفاسين هير سومال لانج ومانو والبا بابور كسو قران مرك ايوغو حدود لا يا شيء ولا دقي محيين مرك هدي هلكن يرمضو كدح بحدو سومال لان اوتوماتيك ولا نقونيس حدود بين الله يضايب هاد تولي قولد وا دفاع ضد كسوماليات اوردان هدي لو اوغي هي هدان لو اوغين با dadkaasuna wax badan bay ku rafaadeen oo ay ku jilceen oo ku baabeen maalinkan tagay laba maalmood ka hor dad baa lagu dilay oo horumadu ay dish waani warbixintaydu ku soo daray ما تشرتو هالقف أو كهال ذكره ما تشرتو مزول سوماليات أو كهال ذكره على لا هاي روح مزول كه تلو قولة كسو شيء ده مركو حلك كده جو يو كهال الله أنتو حلك هاي كمان أنتو حلك هاي كمان الله مركو حلك كده جو أنت مشارك وقاضو يو كهال الله لكن ده كه تلو قولة مركو أوتك تو وهذا دمير كده يجو نوري واحد دي ديان قرني واحد دي ديان يا واحد كوشي ديان سو قدومي هيدك بدو نلا تاعي ee sidee xogtu tahay iyo waxa ku dhacay ka warramayeen laakiin waxa laga yaabaa inaysan gobolada kale ka soo roobay wax soo saarka tuli guuleed iyo beeraha quruxda badan ee aad tagtay soo sawirtay ma shacabka iska laho beerta mise dawladda beerta ma shacabka beerta dawladdu waxay ku dartay ma jirto waxaan abi axmed isku soo sawiray ku faanaya ma shacab is heer tuli guuleed ba iska laho waliba dhigoodu beer kasto oo arkaysa bidaanteeda oo ina aqtargeynayo ninka la yiraahdo abi axmed isku soo sawiray koona kasto oo beertaasi ka mid ah xinjira dad tuli guuleed ba yaalo oo lagu laayay oo beerta dad darteed u dhintay in wax lagu daray iska daayay oo cagaf cagafyada iyo waxay u baahan yihiin lagu kaba iska dhaafay iyaga xoogooda isticmaala waxa ugu badan ay haday masuuliyiin dawlad u timaada ay arkaan ay ka codsadaan waa cagafta beeraha ku beeran lahaayeen lama siiyo marka ay beertaan ay u soo cagaarantana diyaarada dharoonihii waxaa loola tagaa iyo kuraas iyo shirar lagu qabsado meesha greenka ee quruxda badan way guuleed oo balaan ka soo noqono marka dhinaca nolosha tuli guuleed dabcan xog fiican baad naga siisay marii kale aad tagtay waxaa ka mid ah gobolka doolo laba jeer aad ku noqotay saddex jeer bay ahayd dabcan gobollo kale maasi martay jarar iyo qoraxay iyo sii martay bal hadda inkastoo markii horena ka dhawaajisay nolosha halka ka jirta dhinaca maamulka marka la yidhaahdo maxaa ku soo aragtay hadda qabdahar iyo dhagaxbuur kale waxaa tiri waa magaalooyinka ku soo xiga jigjiga magaalo ahaan u muuqan kara dabcan baadiyahan inaadan u leexan baa laga yaabaa waddada laamida ah aad socod ku martay bal doollo markaa tagtay iyo baadiyaheeda iyo dhulka miyiga ah iyo degmooyinka iyo tuulooyinkii dadka ku nool iyo maamulka say isugu xiran yihiin horta maamulka deegaanka soomaalida saan ku sheegay magaalooyinkan baad ka yardareen jigjiga qabri bayaxo iyaduna ismaamul ahoo iska roon dhagax buura si fiican loo qurxiyey qabri dahar oo wax hore iska tirsanaysa iyaduna iska qurux badan marka laga tago goda in yar haddaad u yar leexata iyadana godina wax fiican baa ka jira oo waa magaalada labaad marka deegaanka soomaalida la yidhaaho iyaduna si fiican bay u kabacday laakiin inta kale nolosha ka jirta waa nolol baaba dowladdu waxba kama oga markay mashaariicu yimaadaan baa laysu yimaadaa waa lagu kala booba waa lagu kala laabtaa xafiisyada caaracaara ku baxday
dadka noloshoodu inay sii xumaato waliba abaar badan baa ku dhacay inay sii xumaatay mooyaana wax aan isdhaho haba yaraatay ee alaalahay waxaan u kordhay dadka qamoodi iyo danood iyo ku sugan miyeesan xafiisada dawladdu ay u kalahaan oo ay ka dhameystaan waxyaabaha u baahan yihiin qamooda dawladdu ma joogto xitaa xafiis kuma fur gudoomiye qabala xitaa ma laha waana center waa magaalo weyn hal qof oo dowladda maan arag waxaan arkay calanka oo lafta oo baa soo meel cadla uga babanayay googaayo inta yareeda saddexda liidahayd un aad ka garanayso kii deegaankan maba joogaba ku etoobiyana ma yaallo kii deegaankuna ma yaallo xafiis dowladeedna qamuuda kama furaba nin aan halkaa kula kulmay waxaan ku nin madaxweynihii maa dhaweyta wuxuu yidhi frijada hala buuxsaday frij weligaa ma maqash siimaya aybaaban umalayn inaan u sii sharaxaan isku dayay bahal biyaha lagu qaboojisto kan oo sidaasoo muxuu yidhi ma talaagada haa baan ku ihi meelaha shilaabi iyo maran tegaan ku arkay bdee maba taala oo meelahan galay marka dadkaasu noloshaas qadiimiga ah sidii nebi aadan kaga tegay ah ee wax lagu kordhiyey uusan jirin maxaan ku idhaahdaa sidii dee ilaahay dhulkan ugu abuuray ah yay ku nool yihiin intooda badan dugsiyada deegaanka soomaalida dhowr biloodba hadda furan yihiin macnaha iskuullada yaa la aaday iskuullada haa tuulo ceelmixulo la yidhaahda waxaan kula kulmay gabdho yaryar walow codku iga hooseeyey muuqaalaan ka duuba waxay dhaheen waan faraxsannahay oo saakan iskuul aadnay dhowr bilood buu furan yahay iskuul bayna aadeen oo ay ka sheekaysan waa laba gabdhooda yaryar oo foodle oo meel balli agtii afa fadhiya waxay dhaheen iskuulkii baanu ka sheekaysanay waxaan ku yidhi iskuulka bal ka waram xaaladiis maantaana loo bilaabay bay dhaheen markaan dib u fiiriyeyna waxaan ogaaday in dhowr bilood oo iskuulladu ay furan yihiin tu yarbaa waxay tidhi anigu ma rabo iskuulka waxaan ku yidhi sababaad maxaa u diiday waxay tidhi maantaa la furay berina wuu iska tegay macalinka waa tuulo ceelmixulo la yidhaahdo oo danood dhowr iyo toban kilomiter u jirta oo center ah marka maanta haddii la furo iskuulkii waa la furay intaasaa looga jeedaa waa halkaa maalin la tegaya looga jeedaaba marka dadkaasi dowladna waxba kama oga adduunyana waxba kama oga xitaa fisqiga iyo social media waxa ka socda iyo taleefoonada laabta laga salaaxayo iyo waxaasoo dhan wax cusub buu ku yahay markaad u tagto dadkaas halkaasaad ku ogaan kartaa dadkani inay dunida oo dhan ay ka dambeeyaan 1990 bay soo marayaan soomaaliya meeshay maraysay marka xafiisyada iyo qaab adeegooda markaad fiirisana waxa laga shaqeeya ma aha horumarin iyo dowladdan waxa ay keentay iyo waxaan lasoo qorsheeyey iyo lacagahan meesha yimid sidii wax loogu samayn lahaa ma aha waxa laga wada shaqeeyo maamulada deegaanka oo dhan waxa laga shaqeeya waa hebel sidii meeshan looga minjixaabin lahaa hebel kale sidii meesha loogu bedeli lahaa qandaraa sidii loo qaybsan lahaa sidii maxaan ku idhahdaa hebel loo buufin lahaa waa intaas doollo horta iyada horumar laga maamulkeedu horumar kama hadlo qofka mas-uulkee kuu imaada ee aad istiraahdo bal aad wax ka weydiisid waxa ay qabteen iyo waxa u qorshaysan iyo nolosha sidan dadka ah inay wax ka bedeli karaan aad weydiisid hebel kaluu kaaga caban hebel baa duulimaad ugu ah hebel baa kursiga ku fadhiya hebel baa kursiga iga qaadanaya hebel baa xaggan ka baxay waa kan ma fududahay marka guddoomiye degmo in shacabkii uu xukumaya degmadaasi ay la kulmaan baahidooda u sheegtaan isaguna wax ka qabto maba u sheegtaanoo ma u tagaanba oo xafiis loogu booqdo ma leeyahay baa ka horeysa meel loogu tagaa male weli hal maalin ba waa kaan barnaamijka horena ku daray xafiis dowladeed tegayo intaan dee dul maray aan qiimeynaya mooyaane halkaa maalinna hal amxaar baa yimid cidda shaqaysa ma taqaanaa amxaaradu waddanka ilaahay oo ka qabta mooyaane way ku socotaa cidda shaqaysa ma taqaanaa hoggaanka nabadgelyada iyo taliyayaasha ciidamada iyo yaa shaqeeya weli oo dad dhul isku qabsaday iyo dad guryo iska guba iyo dad shaqaaqooyin shacab oo ay wax dhex maraan ka shaqeeya kuwaasaan arkay war dheer wax shaqeeya way waan ka soo gudbaynaa dabcan waxaad war dheer ku aragteen deegaan kale waa ka jira sidaad rumaysantay soo
marka kasoo gudubno waxaan jeclaa dhinaca amaankeena wax ka weydiiyo guleedu inta waddanka joogtay ama kaaba horreysay ama daraa yaa jirtay inkastoo afarta sano ugu dambeysay la yidhaahdo deegaanka waa marka uga amaan darnaa shabaab waa kii weerar kusoo qaadeen deegaanka bal saameynta ay arrintaasi yeelatay waan jeclahay inaad ii dul istaagto waxaad u kordhashay sidoo kale degmada shilaabaa tagtay oo hadda wiik ka hor aad ku sugnayd shilaabo iyo hareeraheedana ammaan daraa inta badan laga sheega oo dhinacan xuduudan cabud waaqiyo maaragta ammaan daro badan baa dadka shacabkii sheegtaan bal waxaan jeclahay arrinta dhinaca shilaabo iyo gobolka qorxe iyo gobolka doollo isgalkoodaas deegaanadaas dhibaatada laga sheego waxaad ka ogtahay ama aad kala kulantay xogteeda inaad si dhaba ii siiso kadibna arrinta liyu booliska iyo weerarkii shabaab kasoo qaadeen aad baa mahadsantahay nuuro horta xaalad amni oo deegaanku uu soo maray way jirtay laakiin hadda markaan tegayay xaaxalo buu ahaa shimbir ma dhaqaaqayn ciidanka liyu booliisku runtii aan ku ammaanayo isbeddelka ka muuqday oo ciidankii aad ku ogeyd iyagoo diinta higaadinaya intay kusoo galaan inay burka kula fuulaan xitaa 2019 anigu markaan tegay ciidanku ciidankii horoon buu ahaa oo isbeddel badan ma jirin laakiin hadda akhlaaqiyan diiniyan maxaan ku idhaahdaa dadka siday ula dhaqmayaan naxariistooda ciidankii aan aqaanay ma ah ciidanka deegaanka soomaalidu waa rajo soo ifaysa weliba haddii ay ka madax banaanaadaan xukuumadaha iyo siyaasadaha imanaya hadday ka madax banaanaadaan ciidan u dhigma ka turkiga suu dalkiisa u ilaaliyo oo kale u ilaalin kara yaa meesha kusoo arkay ciidan isjecel kala dambayn leh laxajeclo leh qofka shacabka ah u turaya amniga gobolkan hadda doolle aan tegay xuduud buu ku yaallaa shilaabana iyadana sidoo kale xuduud bay ku taallaa waa meelaha ugu baadhitaanada badnaa laakiin askariga liyo booliiska ah marka uu ku yimaaday oo ku baadhayo naxariis aa isdhihi xagee buu hadda ka keenay yaa ka muuqata maalin baa anoo wardheer ka baxay oo daratoola u socda yaan waxaa laga baxaa kantarool bay leedahay magaalada meel walba koono walba marka kantaroolka waxaa ku sugan ciidan liyo booliis oo dadka baara aniga marka sharcigaygii maana wadanin oo waan kasoo tegay oo dee waxaan islahaa meeshan waxba laysma weydiinayo waana markii ugu horreysay markaasuu ninkii askariga kantaroolka joogay wuxuu yidhi aqoonsiga ay keen waxaan ku ni aqoonsigii gurigaan kaga soo tegay wuxuu yidhi niyo inaa iscadaysaan u baahna su-aalu i weydiiyey meeshaan ka imid iyo gaarigan wata cidda lihii waxaasu iwa weydiiyey waan uga jawaabay wuxuu yihi niyo adoo raalli ah oo aan idhibsanaynin maadaama aan sharcigaga wadanin askari baan kugu darayaa degmadii ku laabo degmadii ha kusoo cadayso oo haddii lagu garto iska soo noqo waan yahay baan ku odhi soo kala jiray nin sargaalaho aan walaalanahay baan wacay markaan dhexda sii maray waan la kaftamayay markaa isaga waxaan ku niyo waan xidhanahay waan sii socdaayo waxaan ku sii socdaa meeshii ahayd degmada laygu yihi iska socadee marka dee wuxuu yidhi qofkii aan la hadlayay askariga isaaran muusan maqlaynin laakiin markaan idhi waan xidhanahay yuu yidhi ii jooji gaariga jooji askarigii ila socday ma waan ku xidhnay baan ku idhi maya baan ku idhi ninkan aan la kaftamay oo la hadlayay wuxuu yihi walaalo intaad dhihilaad waa lay xidhay orod meeshaa rabta ka baxa ninkii jaamacgaladaana igu salaan warmay degmadii aan tagao issoo cadeeye inakeen war anugu waan ku garanayaaye waxbana hays cadayn intaad idhihilaad waa lay xidhay oo diriiska lagugu arki lahaa gaarigaaga oo saara nioray inagala mari buu dhahay halkii baan ka soo laabtay kii askarigaa baan u imi ninka askariga uu iga laabtay ismana soo cadaynine kaalay si igal baan ku i orod buu yii waa layla soo hadlay isagii waa soo wacay askarigii waa soo wacay intaan kaa rabna inaan ku aqoonsano unbahay waana ku garnay orod buu igu yii marka ciidanka deegaanku marka sidaas iyo xitaa baadhitaanadooda dadka ugu dhimriyaa weerarkii shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka soomaaliya wax badan baa laga faa'iiday waxaa laga faa'iiday ciidanka liyo booliiska
sida u dagaalamayaan aan la yaabeyn laguma qiimeeyo hebel guuluhu gaaray maxay yihiin imisa furimaad buu furtay imisa dilay laguma qiimeeyo laakiin hal mar intii xabadu socotay gadaal ma soo jeesay baa lagu qiimeeyaa hada qiimeyn baa ka socotay af dheer miyahay meesha maanka dhawayd ciidanka liibaris isugu tageen ciidankaas meesha ay isugu tageen waxa lagu qiimeeyay wuxuu ahaa dagaalkii la galay kuma maalinna in yar dib u jeesay sababta ay dabka ugu taataan meel walba ay galaan ay madax madax ugu galaan inuu yar cabsaday baa lagu qiimeeyay mar xilka lagama qaadayo bas intii meesha la soo istaajiyay sargaalka yaa la dhibay furi furay dhalay ninkii dambe ee marka ku dhici doona inuu cararo waa kee ee mas-uuliyad haya marka ciidanka deegaanku iyagu sidaasay isku qiimeeyaan sidaasaana amniga si guud loo sugay wax aynan ogeyna guud ahaanba deegaanka soomaalida ma soo galo kamana baxo maalinka aad soo gasho kow yaa lagu ogyahay meel kasta oo aada marayso wayna ka horeeyaan dadka wayna ka dambeeyaan marka amniga si guud waxaa laga faa'iiday in xuduudda soomaaliya awal hore iska furayd baaritaano guud oo aan jirin jagbantiyo dadka lagu baaro oo aan jirin marka la baarayana waa laguma adkeynaya si caadan baa loo baaraya si wanaagsan oo akhlaaq leh baa loo baari walaal boorsadaan rabnaa inoo fur oo haddii aad kaa isfahmi weydaan ku kalaa kuwa imanoo ku baryay ciidanii boolis adoo ku baryay maarat waxaa kale aad isoo jiitay waxaa ka mid ahaa nin ciidanii boolis ka mid ah baanu wada safarnay anigu marka salaado way isugu kaxidhnaayeen dee isaguna deegaankii uu ka howlgelayay buu joogay ii jooji buu dhah halkan ii jooji buu gaari salaad baan tukan rabaa marka akhlaaqdii salaadu iyo ha waxaad arkaya askari liibi booliis oo kitaab qur-aan akhrisanayo masaajid kagaga soo horeeya waad garanaysaa marka dhinacaa marka la fiiriyo ciidanku wax badan baa iska bedelay wax badan ammaankana si fiican bay ilaaliyaan arrintan hal mar igu noqo shilaabo agaheeda iyo nabadgeliyo darada dhinaca shacabka ah iyo dowladdu si ula tacaamusho iyo arrintaas shacabka in badan bay cabasho in beelaha mar walba meesha isku laanaya arrimahaas maxaad xukaysaa runtii ciidanka deegaanka ee meeshaa jooga way dadaalaan laakiin kor baa laga xukumaa wixii la dhahaa qabta unbayna qabtaan waxaan loo dirin ma qaban karaan marka ay wax dhacaan kadib unbayna meesha tagaan iyaga haddii loo dayn lahaa meeshaas balaayo ma dhacdeen laakiin waxaa jooga kuwa amar ah bixiya meesha balaayo markay ka dhacdo ha la tago dhowr maalmoodoo meydka la aasanaya ha la joogo ha laga soo taga si ay balaayo kale uga dhacdo sababtoo ah haddii la rabo inaysan meesha waxba ka dhicin ciidan la-aan liyo booliis ma hayso ee tala xumaa haysa iyo dowladda oo xun meeshaas dhibaatada ka taagan iyo colaadda ka taagan wax weyn ma ah waa wax la ilaalin karo waa wax la xallin karo la ilaalin karo lala joogi karo hal askari shan askari oo liyo booliis tuulada hadday joogaan cid oo iman karta ma jirto meeshan xuduudda ee dadku ay intay kasoo gudbaan tiknikadu ay kasoo gudbayso shan askari bas haddii la dhigo shaatigooda basaa laga baqan laakiin shantii askari baan loo daynaynin waa laga soo qaadi si meesha wax uga dhacaan kadibna waa balaayadii baa ka dhici kadibna intaa yare howlfulintii miyaa laga rabaa yaa dib loogu noqoni meeshii baa la tegi marka waxaan jirin siyaasad ka go'naanshiyo ah oo dadkan lagu xasilinayo amnigoodana lagu ilaalinayo mas-uuliyadna layskaga saaraynin ee haddii ay jiri lahayd sida ay hadda wax yihiin ma aynan ahaadeen ciidanka liyo booliisku meesha way joogaan balaayo markay dhacday joogaan marka intaysan dhicinna way kasoo maqan yihiin inay meesha wax ka dhacaan baa la rabaa baan u maleeyay shilaabo keliya ma ahe dhankan kale xitaa xuduudda iyadana way ka jirtaa dhibaatooyinkaas marka dadkaasi deegaanadaasi ku nool amni darradaas way qabaan weliba aada bay ugu soo laablaabatay dad kasoo gudbaya xuduudda oo hubaysan yaa waxay u imanayaan dad hubka laga aruuriyey aada iyo aad baad umahadsan tahay su-aasha u dambaysa waxaa weeye guleedow inta badan maamulka deegaanka waxaan ka maqalnaa afarta sane isbedelkaay marka nabadgelyada adiguba aad dhammaantay laga yimaado boqolkiiba sagaashan waxqabadka anagu kor buu u kacay oo waxqabad badan baan samaynay oo mashaariic intaasa fushay inkastood hore uga soo hadashay baasanti inta leg baad ku qiyaasi lahayd horumarka uu maamulku ka sameeyey deegaanka afarta sane isbedel ku jiray ya horumarkay sheegayaan boqolka dollar ee tobanka kun ee bir noqday baan malay
wax kale aanu kordhay maana soo arag oo hormar oo hormar lacagta uu kordhay ee wariba dadkii ku qaaliyowday ee 3 jibaarantay 3 kun buu maray hadana 12 kun mar buu tagay 10 kun iyo 400 buu tagay marka markaad feeriso sixir bararka iyo baahida ka jirta meesha iyo waxa dawladdu sheegayso waa ka fiican kala dheeri aad buu maalsan yahay guleed ibraahin arifle oo mardhow ka soo laabtay deegaanka Soomaalida oo safar ku tagay ayuu ahaa intaan ku soo gabagabeeyo wareysigan kooban ee xugwaranka ee aan kala yeelanayay waxyaabaha uu ku soo arkay deegaanka Soomaalida tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo.